arankana loo biqimaayo umadiisana loo biqimaayo een walaalaha reer ciilaf weyn ee qoriga isuu sitana waxaan leeyahay qori dhixdiin uma baahna in la mideysan yahay qoysha reer Soomaaliland aan calool kala qaybinaya ahayn waxaanu diyaar u nahay inaan ciidamada qaranka wixii halkaa ka soo baxayna waxaanu diyaar u nahay inaanu jawaab degdeg oo dhalinyaro cudud mideysan aqli mideysan dhaqaale mideysan insha Allah biin Ilaahay kariim aan arintan ka qayb qaadana diyaar u nahay yarada aqoonyahanka hal doorka gobolka Togdheer ayaa oo shir tiraayid ku qabtay hotel Daley magaalada Burco ayaa sheegay in isbarbar taagayaan ciidanka qaranka Soomaaliland isla markaana hiil iyo hoob la garab taagayeen dhalinyarta aqoonyahanka iyo haldoorka gobolka Togdheer oo sidoo kale baaq u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex mareyso deegaanka gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ciilaf Weyn waxaana ka mid ah hadalladoodiisan maanta dhalinyarada Burco ay halkan u taagan tahay inay muujiyaan dareenkooda midnimo inay muujiyaan dareenkooda wadajireed inay muujiyaan siday ugu xun yihiin haddii inuu cadow la sheegi jiray cadowga waqti aynaan u baahnayn inuu dhex jira ee doonaya inay waxaan jirin iyo cantara baqash iyo waxaan shaqaynayn iyo wax reer Soomaaliland oo dhan iyo reer Togdheer oo dhimi hoos iyo korba u og yihiin inay miidiyaha uga faa'iidaystaan ahmiyaddaydu maanta waxay daaran tahay inaanu ciidanka qaranka iyo reer Soomaalilandba u sheegno in la midaysan yahay intaanu ognahay ay wanaag tahay caloosha reer Soomaaliland aanay calool kala qaybinaya ahayn iyo reer Ciilaf weynaanu doonayna inaanu nidhaahno haddii qoriga aad dhigi weydaan haddii hubka aad dhigi weydaan haddii maalmaha aan loo baahnayn ee aad isku jeesanaysaan ee isku hoos noqonaysaan ee waxa deera aan deera ka hirdiin aad iskaga hoos noqonaysaan aad joojin weydaan in caqligiina uu reer Soomaaliland intii kale yahay laydiin imin doono halkiinana hubka iyo qoryaha laydinkaga ururin doono waxaanu garab taagannay haddaanu nahay dhalinyarada reer Soomaaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba qaranka midnimadiisa waxaan wada deeqa tawxiidka calanka tawxiid ku qoran yahay kaan baana wada deeqa waxaan leenahay cid kasta wax weeye ujeeddo kala gooniya leh maanta taasi ma taalo waxaa la sheegayaa social media yaalana waa wax weeye bugbugaada ee wax weeye qaranka iyo wax weeye ciidanka qaranka ayaanu garab taaganahay maaha maanta maalin siyaasadeed maanta waa maalin qaran waxaanu u baahanahay inaanu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iskarab taagno waxaanu u baahanahay inaanu ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iskarab taagno waxaanu halkan diyaar ugu nahay oo u taaganahay inaanu ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka difaacaya inaanu iskarab taagno hawshii halkaa ka dhacdayna waxaanu leenahay guusha iyo guuldarrada labadaba waa walaalo maalinnada laga guuleysanaya maalinnada guuleysanaya maalmo badan baynu guuleysanay insha Allah biidillaahi kariim maalmo dambana kale waa guuleysan doonaa waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidamada qaranka wixii halkaa ka soo baxayna waxaanu diyaar u nahay inaanu jawaab degdeg ah oo dhalinyaro cudud mideysan aqli mideysan dhaqaale mideysan insha Allah biidillaahi kariim inaanu arintan ka qayb qaadana diyaar u nahay waxaanu kala diyaar u nahay waxyaalaha boorabigaandhada ee la faafinayo social media la eryayo ee la kala qaybinayo ee aan waxba ka jirin waxa wax la wax ka jiraan ma jiraan waa been dadka faafinaya waxa leh waxa ka weyn tooba ciidanka qaranku waa mid waxaana ku mideysan yihiin difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dadka reer Ciilaf weyn ee halkaa ku dagaalamaya ee halkaa dirtu ku dhexmartay waxaanu leenahay walaalayaal qoriga dhiga nabad ku soo noqda maanta waa maalin qaran maalintii gudaheena dagaalka bilaabmaynaa maaha waxaanu sheegaynaa dadweynaha reer Soomaaliland iyo reer Burcaba inaanay jirin warar kale isdhexmarayo ee sheegaya in dadku qaybsan yahay iyo warar kale ee aan war xubnootashil ku faafinayo ee aan saliyaraatoon lahayn qodob kale ciidan fuuna waxaanu leenahay dadweynaha walaalaha wiilkii abtigiya iyo wiilkii adeerkiya inay istaayaan oo ay nabad ku soo noqdaan maanta maalin ayagu dagaalamaan maaha waxaanu ugu baaqaynaa inay nabad qaataan inay heshiiyaan iyaga cidka ka dhow ma jirto warka kale waraxmada shilka faafinaya waxaan leenahay waxba kama jiraan burca wataaga taagan waa mid taageerada aanu la garab taaganahay ciidamada qaranka Soomaaliland oo leh dowlad iyo dad jecel oo midaysan oo isku mid ah oo u diyaar ah difaaca dalkooda iyo dadkooda ciidanka waanu ku aamaneynaa difaaca nafurnimada leh annaguna waxaanu diyaar u nahay haddii la noo baahdo inaanu qoriga qaadno waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa propagandada uu cadawgu wado ee kala qaybinta ah markii uu dagaal waxba ku qaadi waayay taasoo aan leeyahay shacabka reer Soomaaliland midnimad ka sii qaadaysaan
horaad uga soconaysaan een caadowgana waa la jibin doona een sida awalba loo jibin jiray waana loo jibinaya een waana maalmo kooban gudahood een waa lagu jibin doona caadowga een dadka reer Soomaaliland waxa la midibadiina wanaagiina dawladnimadiina ilaashta een qarankana loo biqimaayo ummadiisana loo biqimaayo een walaalaha reer Ciilaf weynay qoriga isu sitana waxaan leeyahay qori dhixdiin uma baahna ee faranta qori idin ka baahan een idinkoo midaysan xagga u jeesta een aynu diyaar garowno shacab ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaanba si aynu ciidanka isu garab taagi lahayn een xoog iyo maalba een anaguna hadaan nahay dhalinyaradii reer Burco een oo midaysan oo isu dhan waxaanu diyaar u nahay xoog maal iyo naf baynaanu u horo difaaca dalka walaalaha reer Ciilafna waxaan la idinku baa isoran maanta hadii masiibo dabiiciid ku dhacdo iyo hadii barwaaqo dhacdaba idinku baa walba walaalo ku aha een colaaduna maanta idinkeed wax idin yeelaysa waxaan leeyahay colaada ka baaqsada marka waxaan leeyahay maanta midnimay taagan tahay kala qayb qaybin ma taagna ee arrimaha taagan midnima lagaga baxayaa midnimada loo jeeyo maxamed cabdi fafishka codka bariga afrika برو ما شاء الله سودو وادا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121